dhalinyaradan lagu magacaabo badbaadi naftaada iyo dadkaaga oo magaalada Hargeysa uga yimid sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen la tacaalida xanuunka shubanka magaalada Burco, iyagoo wacyigelin ka sameeyay xanuunka shubanka, waxaanay marayeen xaafadaha magaalada oo ay daawooyin ku buufinayeen xaafadahaasi iyo weliba saldhigyada magaalada. Dhalinyaradan ayaa ka warramaya gurmadka ay sameeyeen. Hadda waxaan ku sugannahay degmada Maxamed Cali, xaafadda Saylada. Waxa aan wadnaa wacyigelin iyo in dadka laga wacyigeliyo xanuunka shubanbiyoodka. Sidoo kale waxaan wadnaa in dadka loo fidiyo daawooyin iyo in la daweeyo xanuunka shubanbiyoodka. Runtii xagga daaweyntiisu aad iyo aad bay u sahlan tahay, fuuq celin qudhaa qof loo sameynayaa, laakiin waxa weeyaan dadku yay eeganin xanuunka wax lagu kala qaadayaa nadaafad darrada. Waxaanu ku sugannay xaafadda London, waxaanu ka shaqaynaynay aagga London ku hareeraysan oo dhan. Waxaanu qabannay adeegyo badan oo ay ka mid tahay wargelinta iyo wacyigelinta dadka ku dhaqan degmada iyo nawaaxigeega. Waxaanu hadda soo marray aqallo aan yarayn. Waxaanu ku soconnaa qorshihii ahaa guri to guri, oon aqal walba aanu marayno oonan ka leexanayn aqalna. Marka insha allah waxaanu ku rajo weynay inay noqoto wacyigelintani tii ugu wanaagsanayd. Waxaan garaacaynay systemkii aan ku shaqaynayno door to door, albaab to albaab baanu garaacaynay. Dadku badankoodu way ladlaayeen, wacyigelintii baa badankooda soo gaadhay oo in ilaa shar ilaa daraad aan wadnay. Marka dadku aad bay xagga imika wacyigelinta uga fiican yihiin. Halka waxaanu ka soo baxnay xanaanada dhexe ee Xasan Kayd. Runtii dhowr meelood baan soo marray. Waxa ka mid ah waxa weyn jeelkii weynaa oo aan soo marray oo aad nadaafadiisii kor loogu qaaday meelihiina aanu ka soo buufinay. Haddeerna waxaanu joognaa waxa weyn saldhigga Tuwali ee Aadan Saleybaan. Waxaanu buufinaynaa waxa weyn suuliyada, maqsinada, maxaabiista, askarta iyo waxyaabaha iyo dhammaan deegaanka ku xeeran. Wacyigelin baanu samaynaynaa inay nadaafadda dadku kor u qaadaan. Xaafadaha sidoo kale waxa weeyaan dadka bukaanka ay jiifaan wax weyn dhakhtarka in la geeyo. Waxaan u refer garaynaynaa wax weyn ambalaasta iyo waxyaabaha la midka inay hore u soo gaadhaan. Sooyaal baan iyadana soo marray oo ilaa 10 maxbuus oo laadin hadeer ay joogaan. Halkani waa saldhiggii booliiska Aadan Saleybaan ee Burco. Waa arkaysaan oo shaqadan hayna waxa weeyaan dadkii maxaabiista ahaa iyo maxaa ku yahay qolaalkii ay ku xidhnaayeen iyo gugashoodii iyo ciidankii iyo saldhigga oo dhan gudihiisii in la buufinayo si looga hortago inaanay dhibaato inagaga iman waxyaabahan jira iyo cudurkan imanka soconaya. Kooxda caafimaadku way nala shaqaynayeen, xaafadoona bay ka shaqaynayeen, annaga lafteeda xaafadoona ka mid nahay. Agaasimo waaxeedka siyaasadda iyo isku xidhka bulshada ee madaxtooyada Soomaaliland ayaan Xaji Oktoobar iyo Dr. Axmed Ismaaciil ayaa iyana halkaa ka hadlay. Waxaan nahay dhalinyaro iska soo abaabushay oo iskood isku xilqaamay. Anagu ururna ma nihiin, hay-adna kama socono. Waxaan nahay dhalinyaro iskood isku abaabushay oo ka timid magaalada Hargeysa oo ah dhakhaatiir iyo waliba nursing intaba. Waxaan ugu talagalay markaa bulshadeeda ku nool iyo mujtamaceeda ku nool gobolka Togdheer Burco inaan wax soo qabano, soo caawino. Dhammaan saldhigyada magaalada dhan baan tagnay, soo buufinay. Waxaan wacyigelinay degmooyinka magaalada, maalin kasta degmaan u baxanay. Runtii gobolku markii hore xanuunku aad buu qarsanayay. Heer waxaanu gaadhnay, aan dadka xaafadaha ku jirnay intaan u tagnay, aan askar u kaxeenay, aan khasab guryaha kaga soo saarnay. Marka anigu furinta halkan ka daray waa laba furinood, mid waxaan farayaa gobolka Togdheer, midna waxaan farayaa dhammaan heer Soomaaliland oo dhan. Ta heerka gobolka Togdheer baan ku horeysiin, waxaan leeyahay xanuunka Ilaahay baa keenay subxaanahu watacaala, waana dagooba. Wax kastana dawo ay leeyihiin, marka lagama cabsado, lamana qarsado. Wixii aad qarsataa way ku qarsadeen Soomaaliland tiraahdaa. Waxaan leeyahay inta guryaha ku jirta ka soo baxa, kiina caafimaadka qabay, kiina xanuunsanayaba, aanu dadkeena badbaadino. Gabagabadiisi duwaha caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Yuusuf Dir, halkan uga mahadnaqay dhalinyarada nooga timid Hargeysa ee soo gurmatay. Boqolkiiba boqol oon mahadnaqaya, si fiican bay heleen, way nala shaqeeyeen, dadaal xooga ayay muujiyeen. Dhalinyarada kaleeto ee wadanka waxaa looga baahan yahay saas oo kaleeto u firfircoonadaan. Waxaa loo baahan yahay inay dadkooda u naxaan. Waxaa loo baahan yahay inay iyaga ah berito la wareegaya wadanka maamulkiisa wixiisa, iyaga caruura dhalaya, waxa weyn inay ku ababiyaan oo ay baraan wadannimada, oo ay sida dhalinyarada soo kaleeto ay ogaadaan dee waajibka saaran iyo xilka saaran. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.